waxaan ka mid ahay odayaasha deegaanka reer diilimeed ee deegaanka reer diilimeed hadan idin ka waramo ee marka hore wuxuu ahaa deegaan aad u fara badan oo ay ku nooshahay umad tiro badan oo reer guuraay xoolo dhaqata ah iyo dad abaaraha ka soo xirooday ee tuulada soo degay tuulada asaastay iyagoo intaa ka kooban waxay isu soo guuray deegaano badan lugaal garow wixii ka sarreeya dad baa ka soo guuray iyo xaqarxis wixii ka sarreeyana dad baa ka soo guuray meesha la abuurtinle wixii ka sheeyana dad baa ka soo guuray waxaa la isugu yimi naqii dayrtii waa la waayey dadkaasi meeshay ku jiilaashadeen oo abaartu ku qabsatay waxaa la warin dhaadhaama waad aragtaaniin baraagihii waa faaruq ceelashii waa dowreen biyo waxa uu ah ceelkaas aad arkaysaan u dhowaan la asaasay oo qabyada sidaa darteed waxaa tihi baahi markii culaysyaduna isu yimaadeen raxmaddii iyo roobkii wax kala fududayn jirayna la waayey waxaa timi baahi xaaluf biyola'aan iyo caafimaad dar waxaana sababay raxmad darro la'aanta oo ay abaari dhacday oo waddanka abaari ay ka dhacday raxmaddaa lagu nool yahay waxaa la waayey gugii waxaa la waayey dayrtii gugii horena nacas buu ahaa labadaa nurna waa la waayey ilaa intaas oo bilood baa waxay ahayd abaar abaarta xoolaha saamaysay markaanu waraabinayno waxaanu nahay dadka gacanta ku haya guriga waxaa looga yimaadaa bar maalintii way baktiyaan xeradana waa ku baktiyaan ceelka markay yimaadaanna way ku baktiyaanin baktiga waa la jiidaayoo dee caafimaad daraan dayga laga baqayay waa la uushaayo meelahaasaa lagu uushaa qofkii xanuunsada ama ceelkaa ku xanuunsada ama tuulada ku xanuunsada garow waa loo dhaadhi muslimkaa dhaqaale laga urushaa xoolo loo gado lama hayo waa la isugu roorooraa markaa kabacdi gaari shidaal loogu shubaa waagaasaa lala dhaadhaca isagoo baaba'ay oo telfel